wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore oo howlo shaqo u jooga magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyr Gaabo ayaa kormeeray mashruuca biyo ballaarinta magaalada Ceyr Gaabo iyo xafiiska wasaaradda biyuhu ku leedahay magaaladaasi waxana wasiirka kormeerkiisan ku weelinayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyr Gaabo kadib kormeerkaasina waxa meel fagaara warbaahinta kala hadlay injineerka mashruuca biyo ballaarinta Ceyr Gaabo iyo sidoo kale maayirka degmada Ceyr Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur halkan aan joogno waxa weeyaan mashruucii biyo ballaarinta Ceyr Gaabo magaaladan waxay ahayd biyuhu waxay ku tagi jireen bamka ayaa garaaci jiray oo qasabadaha dilaaci jiray markaa waxaanu halkan ka wadnaa taangigan iyo inaanu biyihii keenno taangiga oo dabeeta magaalada garaafati ku tagaan sidoo kale mashiinadii iyo bamkii ku jiray riigaga dhammaantood waanu bedelay oo qaar ka way maalgelinay mashiino laba riig ama laba ceel mar qura wada ka wada shaqaysiinayna waanu gelinayna hadda halkan waxa ku aynu joogannay saydhkii taangiga taangigan wuxuu ka kooban yahay 2500 oo mitir kiyub waxaan leeyahay 500 oo mitir kiyub oo ah 2500 oo fooso taangigan dhammaantii wuxuu ka samaysan yahay dhagax taangintan leeg oo dhagaxa hore la isuguma dayin baan u malaynayaa dalka Ceyr Gaabo mashruuci cusbaa u soconaya abaan kugu mahadnaqay sidaan jileer kuu sheegay hawshu weeye mashiinka yaalla waa sar ugu sheegay waa 80 bamka yaallaana waa 30 anigu weli waxaan ku sii adkahay inkastoo injineerku iga cilmi badan yahay waanan cilmigiisa ka hor imanayn haddaan bowser lahelin in biyaa sarqa ku dhacay waan ku sii adkahay mashruucunaynu najaxa loo baahan yahay oo najaxo ayaynu u baahannahay waayo bil baa inoo kaa dhay waqtigii loo qabtay maanta mashruuca la furayana insha allahu dee waxay suuroobaysa inaad joogto insha allah baan rajaynaynaa balsi uun mashruucii noogu fulo ayaan wasiirkaaga codsanayaa arrintii soolarkaanu kaala hadalaynaa sidii noogu taagantahay gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore annagu ka wasaarad ahaanna waanu danaynaynaa inuu si guulo ku dhammaado labada iyaduba isku fakar iyo isku talaalu nahay aqoontaana na hagaysa waxaan ka codsanayaa injineeradu aqoontii iyagaa leh qaarkoodna waa nala joogaan kolle chief injineerka wasaaradda wuu joogaa arrintaa waxaan rabnaa inaad ku noqoto ay iskeeno mashruucaasi oo laga saaro wixii shaki ah inuu mashruucaasi si fruitful ah ku dhammaado dhibta ugu badan ee inaa haysataa waxa weeye innagu hantidii meesha gelinay dhaqaalihii gelinay effortiskii gelinay baahidii dadku taagan tahay ayaa haddana wixii oo ayaa laga yaabaa inay si khaldan mararka qaarkood wax u dhacaan عبد الرحمن احمد إلسر ستار تي في مقاله عرقه.